مدحونها الصومالي لان مصبح عبدي وشروينها شقابور كهير قران مانتصر رسمي او غفري هوتيل مانصور اي مغالا دهر جيسا شركان او نو عيسو يهي كي اغوري اي وحا لوغو مقعدري سنت كان halku dhigiisa si mudnaanta shaqo abuurka ajirweynahan oo soo qaaban qaabisay wasaaradda shaqo gelinta iyo arrimaha bulshada waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha Soomaaliland xubno ka tirsan golaha wasiirada hay'adaha caalamiga ah ee dalka ku sugan iyo adalada heer qaran ee dhalinyarada Soonyo sidoo kale waxaa iyaguna meesha madasha ku sugnaa ururada bulshada rayidka ugu horeyn waxaa furay shirka oo faahfaahin ka bixiyay ujeedada oo daran yahay awale Muuse Awale oo ah agaasimaha shaqaaburka wasaaradda shaqo gelinta iyo arrimaha bulshada Soomaaliland waxana uu yiri in mudane madaxweyne waa shirweynaha heer qaran ee shaqaaburka hadan raahdo ee saddexaad ee qabsooma dabcan waana fi adiga waqtiga kula kowsaday halkan waxaan fadhiin doonaa muddo laba isho ah goobtana waxa isku yimid cid kasto oo isleenahay waxay qayb ka yihiin amba ay ka shaqeynayaan ambay abuuri karaan shaqo haday noqoto shirkada madax banaan haday noqoto dad iskood shaqo abuur u sameeyay haday noqoto hay'ada kala duwan haday noqoto dawladda lafteeda oo qaybi ugu muhiimsan ay kala duwanay meeshii fadhiyaan dabcan shirar kala duwan baan noo blaami doona marka aad madaxweyne insha Allah si official nagu furtid waxaan doonaa halka ay nooga soo baxdo arimo concrete oo dabcan national development plan 2 ah qaybta shaqo abuurkana la leey xiriir waxaan doonaynaa go'aamada halka ka soo bixi doona shirka labada ciishan noo dhamaaday bayaanka wasiirku noo soo saarto insha Allah inuu noqdo dhamaan stakeholders ama qaybahayaga halka jooga waxaanu ku wada dhaqna dhamaantayo geesta kalena waxa iyaguna muhiimada shirweynahan shaqaaburka heer qaran dhinacooda ka hadlay gudoomiyaha rugta ganacsiga Soomaaliland shukri gudoomiyaha dhalinyarada heer qaran ee Soonyo saraakiil ka socotay hay'adaha caalamiga waana ay iska daba qaateen muhiimadda ay leeyahay shirkani waxaana yiraahdeen wax loo baahan yahay in xal loo helo inay hesho dhalinyarta hal abuur kale meelaha ay ka qaataan deyn si hal abuurkooda uga mid dhaliyaan 2.7 million tababarkooda tayeyntooda iyaduna wax sahlan maaha intaa imika la sheegay hay-aduhu qabanayaan runtii waxay iska noqonaysaa in koolo waxay hayaan dhiirigelinno ka shaqeynaya in loo labalaabo incentive-ka aynu siinayno hadduu yahay mid masaxaya wax hadduu yahay mid hudheel ka shaqeynaya si uu isaguna u kobco isla markaana horumar u sameeyo gudahaana waxaan anagu heelayno nahay marka horeba anagoon waxba dadaal aan la hadhayn inaan maaragtay arrintaas oo waa arrin muhiim ah ay tahay inaan xukuumadda kala shaqeyno The European Union sure has been in Somaliland for long. We continue to be here. We are involved in many sectors. Wasiiradda shaqo gelinta iyo arrimaha bulshada Soomaaliland Hinda Jaamac Gani oo madasha ka hadashay ayaa u mahadnaqday cid kasta oo ka soo qayb qaatay qaban qaabada iyo hirgelinta shirkan waxa kale oo ay u mahadcelisay madaxweynaha Soomaaliland oo waqtigiisa siiyay sidii dhalinyarada dalka loogu abuuri lahaa shaqo iyadoo oo wasiiradu hoosta ka xariiqday in ay ka go'an tahay baahiyaha ay bulshada Soomaaliland u qabaan shaqaabuur waxaana ay tidhi waxaan rajaynayaa cid kasta oo qarankan tabrucaad u wada inay kala shaqeyso sidii ay dadkeedu u heli lahaayeen shaqo taas oo ay mas'uuliyadda xukuumadda ka saaran tahay ballanqaadka madaxweynaha qarankana ay FKC tahay markaan inta taa ku dhaafo waxaan jecelahay inaan halkan idin ka soo gudbiyo siyaasadaha kala duwan ee ay u aragto wasaaradda shaqo gelinta arrimaha bulshada iyo qoysku inay aasaas u noqon karaan in qof kasta oo muwaadin ah oo qaangaara inuu helo shaqo hadii idamka Ilaahay ka dhigo koob wasaaraddu waxay gacanta ku haysaa siyaasadda shaqo abuurka national employment policy ayay gacanta ku haysaa oo iminka maraya meel gabagaba ah sidoo kale waxay wasaaraddu gacanta ku haysaa siyaasadda carbinta ayay gacanta ku haysaa national internship ay policy ayay gacanta ku haysaa dhamaan siyaasadahaas waxaan u aragnaa barashadooda ama dhameystirkoodu inay tayo u leeyihiin dhalinyarada si ay shaqo u helaan
وهي وزارته شقانته كويسة سياستها وقبك شغالها أي قانته كويسة تاس أو أنو أرجنو إن أي تياب بدن أولي هذا هاي رهانتي قرن كن سومالي لان أين أي أسورة شيء مددي كورني وحلك كقولستي مدعوينه نمانتا مدن مسبيح عدي أو أني هراء وهاين واحد ذلك كتيرة أقولتي يا جب جبدينا مدحونا هالصومالي لأن مدن موسى بيحي عبدي أو شركة سوق جب جبي أي هالكاسي كهضلي وحنا أوتشيدي قبرد نعيب بدن ثامن استوى الله حريدا شقا بوركا يا فرصة ده ذلك يا لا وحنا جري محمد حسين شامع ستار تي في رجيسة ما اللي يرى ولا أما ضيعتها أو أنا دين تقارن دين تستقانة وعكتني هي الشركة دارا هي الشركة دارا أنا كي كلام أشكو بختين رأي أنا وربنا من الدين الوزير تابوتا بيزا شركة واحدة بس بينا إنه إنه صنع يوم إسكاشة أص لابد بدك مشان قرينا ولا بدي هي هذه أجنبي هذا شو أنا أو أنت هذا عاليا مدام تقول لي أنا سيني نبي قرينا ومسؤول تقول لي أنا بدي دنيا وهذا أنا بدي له هذا الشغل معي مس مدام ترى هذا واحد مسنا عاف مارك وهذه تدك ده أي والله بقولها هي أنا شغل قرينا معي مدام تستحال واحد مسنا وحبر شغله وأنا قف كيسوا عربنا صدق هذا مسؤولية الشركة دون رؤية يعني دون رؤية سارتها مرها قوة صار مطانة سين مرها دار قف في عارف ما قف كيس كيسوا ترني وحبرشل كيسوا ترني أما كيس كيسوا ترجلني شو قلتي دوانا يا عاوية وما هي القرارات هذا محمد حسين شامع ستار تي في رجيسة.